waa habeen taariikhi ah oo mudan in la sheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga riwanka wale erey kooyey kulan dhalaas, kulankana kayra dhale xisaabta ku darsada barta isu imaaday. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa laisu imaanaa. Haddii la isu yimaadana imaatinkaas kayr buu dhalaa. Imaatinkii hal isu imaadadii inta la isugu yimid kayrkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa aan shirkii inta aan ku qabannay dacwadii aan u gudbinay codsigii inay nagala soo qayb galaan ay nagala soo qayb galeen ay ajiibeen in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, Soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa ogtihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan cimiladii ay isbedeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan, oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan, marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag, iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wada jir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah, islaanimo ahna laisu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo. Siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto. Soomaali maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir, isu samri u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahan horyaalla oo dhan waa laga gudbaaya. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan. Waxaan rabnaa go-aanka fiican iyo fikirkan aan sameynay oo soo baxay shirka intaanada hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambayso nala qaadan doontaba inta dhimana inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmino. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed baqdintaa iska badan, horey baan u sheegay shakigaa iska badan, waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go-aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado oo annagana aan kuw ka nahay ay u dhaqan gasho, yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay qudhu sumareeb iyo galmudug ku hartay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan, maantay hartay. Waa maqlaysan Saciid. Saciid suu u sheegay si fiican baa u fahanteen. Maanta wada shaqeyn fiican baa jirto dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, iyo waxaan rabnaa dowladda xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole, iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadana inaan fikirkaas wada qaadano, wada shaqeynta ah, iyo sidii marxaladan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid, waa runtiisa aniga naftirkayga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday, ilaa iyo
12 سنه waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya marxalada kala duwan xilliba aan wasiir intaba waa soo ah markuu waqtiga dhamaado walwalka ugu badan oo iimaanaya waxa waaye maxaa la noqon doona xilkan ilaahi baa bixiyo wax la noqonayo male adinka dalka madax u ah xilbanaanada adinka siyaasiinta ah adinkan idin naqaanaa adinka shaqo fiican soo qabtay waan in kala shaqeyn doonaa yuusan walwal jirin darajada ilaahi baa bixiyo annagana dadki saaxiibadiina ahaa oo kulliigiina ahaa oo in la soo shaqeynayo aniga hal sanaa xildhibaanimo iyo wasiir mooga xildhibaan iyo wasiir baan ahaa waa dareemi karaa marka dadka soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlano maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo siyaasaddii uu rabo inuu ku jiro madaxweynaha soomaaliya hore u sheegay wuxuu yiri dhibaatadan haysata siyaasiintii soomaaliya oo badatay wey kun wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo wasiir kale wasiir sii rabo marka waxaan rajaynaynaa insha allahu isfahankan fiican iyo go-aankan midnimada leh oo galmudug ka soo baxay inuu noqdo mid soomaaliya oo dhan ay isugu raacdo oo laisla wada qaato midka dambe shirka dambena uu noqdo kii lagu gabagabayn lahaa oo dadka dhanna ay ku midoobi lahayn insha allahu waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya hogaaminta fiican iyo bisaylka iyo sida uu tanaasulka iyo iskuwadka ah iyo dulqaadka uu sameeyey madaxweynaha aad ugu mahadsan yahay sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer galmudug oo ayagana sidaasoo kale annaga berribaa 15 maalin wax aan dareennay ma jirto oo waxaan inta lagu sheegi kara aan ahayn wax kale oon dareennay male wax kale oo naga maqlaa ma jirin waxaanan inta lagu sheegi karin bas aan dareennay oo aan ayadana waa laga soo tabaabusheysan doonaa safarka dababarka la soo roqda haduu ilaahay yidhaahdo aad iyo aad aa u mahadsantihiin.